alaabna xaraystee gabadha qaaliga ahayd aamina oo ka dhacday magaalada muqdisho ayaa ra-iisul wasaare rooble arrin aan laga filayn shacabka soomaaliya hortooda uu ka sheegay, taas oo ah arrin dadka inta badan ru-aantii aad iyo aad ay ugu qashuuceen, maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii dalka, isla markaasna arrintii jahwareerka taagnaa iyo shakiga badnaa ee taagnaa uu meesha ka saaray oo uu caddeeyey ama uu sheegay cidda lugta kule ee ka dambeysay dilka aamina, asigoo soo bandhigay inuu hayo caddeymo cadcad in ay ka dambeeyaan kiiska cidda ka dambeysay, oo uu farta markaas inuu ku fiiqay weliba caddeeye uu yidhi qoladii dishay oo lagu eedeynayay dembigaa lahaa ayaa dilay buu yidhi, caddayntoodana waan haya. Arrintaas ra-iisul wasaaru intaas keliya kuma sinaan, wuu sii faaqiday. su-aalo badana meesha marka ka soo baxay. Waxaan rabaa marka inaan horta isla dhegeysano, waana mas-uulkii ugu sarreeyey, mas-uulkii ugu cuslaa ee arrintan ilaahay, waxaana moodaaba in ilaahay xaqeeda soo dadejinaya aamino oo ahayd qof ilaahay jecel yahay, ummadda soomaaliyeed jeceshahay, waana mas-uulkii ugu horreeyey ee dalka ee tacsi ballaaran soomaaliya meelo badan looga dhigay, welina looga dhigi doono meel walba soomaaliya ka midna looga soo duciyey. Mar xataa dadkii yaqiinay ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre, waxa uu sheegay in muddo dhowr mara 5 mar ka badan ay 6 mar waxay tahay magama xusuustee in ay u timid aamino iyadoo kala hadlaysa arrimo gobollada Soomaaliya oo dan guuda. Waxaa ahlaa iska jirta marka markii xildhibaan uu la kulmay ra-iisul wasaaraha inuu markii laba dan hadduu uu laba mar la kulmo inuu hal mar oo ka mid a dan gaar ahaan uu kala hadlo, ama 3 mar hadduu la kulmo laga yaaba inuu mar ama laba mar ka mid a dana gaar ahaan uu kala hadlo, laakiin waxay ahayd xildhibaan keliya ee danaha guud ee dadka Soomaaliyeed bis kala hadli jiray. Halkaas waxaa horta ka cad inay qobadhaas u helqeyn ahayd ilaahayna dhiiggeeda ma qarinayo. Waxaad moodaa in ilaahay soo daahiriyey si degdegaba ilaahay ku soo daahiriyey
ood moodaba inay wixiiba si cad ay caddaynteeda lahayo ra-iisul wasaaruhu waxa uu si cad u sheegay arrimaha isla wadaagi doono arrimahaas waa isla qaada dhigana laakiin culayskood leeyihiin runtiina waa wax aad iyo aad u muhiim u ah ood arkaysa in ilaahay dhiiggeeda iyo wixeeda ilaahay soo dedejinayo ra-iisul wasaaraha mar uu hadlaya waxaan rabaa bal inaan isla wada dhegaysano qodobo muhiima oo midba midka kale ka daran yahay ayuu ra-iisul wasaaruhu soo qaatay runtiina waa markii u horreysay ee mas-uul soomaaliya ee xilkaas haya uu arrintan qof la dilay caddeymaheed uu keeno taasoo arkayso in aad runtii marka si aniga maadaama nin professional ah booliiska baaritaankiisa ayaa waxaan rabaa inaan hadalka ra-iisul wasaare aasla macayn aan idin macneeyo macnaha ka dambeeya hadalladaas runtii ilaa shan nudqo ayaa meel ugugu taalla laakiin waxaan jeclaan lahaa intaana gelin inaan horta ra-iisul wasaaraha hadalladiisa aan dultagno midba mid aan dultagno kadibna waa wada qaybsan doonaa qof walba aragtiisu sii dayn doonaa laakiin runtii waxaan filayna maaha waxaan dhihi karaa runtii waxaad moodaa in ilaahay dhiiggeed gabadhan soo daahirnayo bal aan dhegaysano calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin madaxweyneyaashii hore ra-iisul wasaarihii guddoomiyaashii wasiirada xildhibaanada walaalaha ka soo qayb galay kulankan ducada ah ee loogu sameeyey walaasheen aamina assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun waa runtii geeri xanuun badan aniga ka shaksi ahaan aamina waxaana dhex maray arrintii igraan tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen aamina iyo igraan hooyadeed iyo ugaaskaba waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay i gaarsiiso ballan ayaana waagaas qaaday welina waa ku taaganahay laakiin dhegeysta waxaan fiirinaynaa ballantaas uu qaaday waxa buriyay marka asaa noo sheegi doona ballantii uu qaaday maxaa iska bedelay ra-iisul wasaaraha taasaan marka aan ayadaan asdharaan dhiridana wixii asiga ballantas ka bedelay asiga afkiisa noogu sheegi doona iyo macnaha haddii wax iska bedeleen iyo haddayna wax iska bedelin asaa noo sheegi doona laakiin waxaan ka fahmaynaa in ra-iisul wasaaraha ay soo haleeshay wax ka culays badan waxa ah runtii hadda wax ka culays badan inay heleen asaa afkiisa noogu sheegi doona kadib marka waxaan qodobayn doonaa insha allah kadib aan fiiri doonaa amaan qodobayn doonaa arrimaha asleenaha macnaha waxyaabaha taas ee kalifa marka aan kadib geli doonaa bal aan bilaawno aan la dhegeysano meelaha muumka oo aan isleeyahay lama taabtaankaba dhegeystan marka markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey war ragga kale celiya anigii madaxweyne farmaajo ma aheen targetkeenna madaxweyne farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay igraan tahliil oo ay aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro laakiin waa la siyaasadeeyey mana ka harayno hadduu alla subxaanahu watacaala idmo waxaan kaloo aaminsanahay sidaan u aaminsanahay manaha asiga hadda wuxuu cudurdaar ka bixinaa in la siyaasadeeyey oo la yidhi farmaajo iyo hala kala cesho ra-iisul wasaare hala kala cesho marka inaan xuquuqdeeda halkaas marka weli intaas keliya maahane waa in looga baxayna uu cadeyna wuxuu leeyy dad baa igaga baxay marka waxa uu sheegay marka welina uu ku taagan yahay ballantii aan sii dhegaysana marka in aan cawadaba dhiman karo in aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii ikraan ka dambaysay waa arkaysiin gacantii ikraan dishay ayaa ka dambaysay gacantii aamino ay ku baxday yaa marka caddaynaya asaa noo caddayn doona marka aan dhegaysano saas u leeyahay sababtan saas u leeyahay waana marka waa caddayn buuxdo macnaha waxa waaye igraan wixii ka dambeeyey inay dileen maxaa noo caddayn kara ra-iisul wasaare asaa noo sheegi doona ra-iisul wasaare yaa noo caddayn kara gacantii dishay igraan inay yihiin ahan walaalkay cali guudlaawe subaxii dhoweyda uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha siit ee hirshabelle kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo markuu walaalkii madaxweyne guud laabay aqbalay in kuraastaas la furo uuna ila soo xiriiray garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo
waxa isla markii aniga madaxweyne guudlaw ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. ilaahay iga sarreeyo. saacad ka yar kadib masajaa ayaa ii soo dhacay waahayaa oo lii leeyahay kursigaas aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesha cali guudlaawe iyo reer hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa masajka. Okay, waa cadeewa masajkaas waa ciddii ka dambaysay, yacni qofta dilka ka dambaysa waaye. Masajkaas waa qofta dhahaysa, qofta dilka ka dambaysa. Taasaa marka waxay tahay caddeyn buuxda oo wasaaruhu hayo. Okay, wuu sii hadlay marka wasaarihii marka lafteedu hadalkii wuu sii hadlay wuxuu ku leeyay marka dhegaysan haddana. Waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu alla subxaanahu watacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. dadkii ka dambeeyey ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin meeshaasuu ku hakaday mujida ra-iisul wasaare wuxuu ku hakaday, wuxuu yidhi waa isku dayay awood intaan leeyahay, laakiin marka halkaas wuu tufi waayey. Wuxuu tufi waayey waxay tahay waa awoodu waayey ayaa xoogaa celisay marka, maadaama uu ra-iisul wasaarihii dalkii yahay inuu haddana awood waayo inuu caddeeyo afka uu ka dhowrsaday. Marka uu sii hadlaa dhegeysta marka. Waa ka guulaysanayna hadduu alla subxaanahu watacaala idmo. Waa ka bootiyey, waa ka guulaysanayna halkaas uu ku yiri marka, wuu ka bootiyey. Waa noolyihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay. Ma arkaysid, waa nool yahay kuwii qarash ku bixiyey kasoo waday dhulkaad aragtay gadaal laga soo waday ninka, gadaal laga soo waday marka waa nool yahay marka wasaaru asaaba marka raad fiican haya. Hiiraan galadweyne, waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha allah alla subxaanahu watacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darada ay galeen hadduu alla subxaanahu watacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. taas maxay ku caddayna ra-iisul wasaaraha inuu hayo ciddii ka dambeysa caddeyma intaa ka badan muhiima ma ahaba. Waxaa muhiim ah inuu hayaba qofti dadkii ka dambeeyey message usoo diray, fariima usoo diray inuu ka shalay doono arrintaas wax ay yihiin weliba dadka soo waday geeyey operations ka shaqeeyey inuu hayo caddeymahi doran. Okay. Sheegayaa xilliga doorashada lagu jiraa waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygiio ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballanqaaday waa caddaha macnaha waxa waaye cadkayga ku cunay ama ku ciiday waxa waaye macnaheedu cidda uu dan leeyahay ama weerarka ku caddeynay hadalkaas waa xukuumaa madaxweynaha iyo gruubka la socda waay. Macnaha cadkaanu ku cunay ama ku ciiday waaye marka asaanoo dhammaystiri doona sidee lagu guulheli karaa ra-iisul wasaare marka. Jadwalka ay fiid soo saartay oo uu dhigayo 14 April ama maqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu alla subxaanahu watacaala idmo, markaas ayaan guulaysan doonaa. Waa markii ay soo dhammaato baarlamaanka dadkii soo dhammaadaan ayaan guulaysan doonaa, waa markii doorashada ay timaado waay yacnaha. Mar ra-iisul wasaaru marka wuxuu caddeynaa in wixii ka sokeeya uuna wax awooda u leeyay aysan jirin. Okay, hore uga soco marka haye, maxaa dhici doona inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu alla subxaanahu watacaala. Braw, markii inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa. Okay, laakiin ma laga yaaba carqalada inay taas irteeda ay istaakul noo dhiga ay dhigaan oo dhibaato keenaan, waa arkeena haye. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka mira dhalino ka roobla ra-iisul wasaare ahaan alla subxaanahu watacaala hortiisa idinkaga qirayaa waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa cid kastoo isku daydo inay handado cawadaba raalli laga mayn inaan soo baxo. Horta hadalkan waa hadal weyn. Wuxuu yidhi caawa inaan soo baxo raalli lagama ahayn, waan u dhimanaa kiiska gabadhan, waan u dhimanaa kiiska gabadhan. Bal dhegeystay hadalkaas, caawan inaan soo baxo raalli lagama ahayn. Hadalkaas hadal weyn waa, hadal weyn nin weyn uu yidhi waa. Haddii yaa dhihi kara Roblow meesha aadin, ma waxaa dhihi kara nin wasiira, ma waxaa dhihi kara nin xildhibaanah, ma waxaa dhihi kara nin ma dhihi karo. Waxaa dhihi kara waxay tahay waa farmaajo waa. Caawa raalli lagama ahayn inaan soo baxo yidhi. Dhegeysta marka, fiiri wax ku jira meesha marka, hadalkaa macnayso, hadalkaa hadal kalaa kasii weyn ayaa ku jira meesha.
marka mar horaan dhintay laakiin waa noolahay. Mar horaan dhintay waa noolahay, yacni waxay tani ku tusaysaa in isku dayban dil oo badan uu ka babaaday sida uu sheegay macnaha, ama la dili rabayba waa dhintay. Waxaa kaloo macnaysan karaa inuu arrintii wax ka qabasho la-aan darteed waa u dhintay kooda, laakiin macnaheedu waa dhintay qof hadday ku tiraahdo oo weyn mas-uul ah, laakiin kunahay waa dhintay laakiin waa noolahay, erey ku dhiban ma jiro. Mar kale insha allah waan guuleysanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laga rabaa marka roble u caddeeyey warka warba ma uusan qarin, waxba layskuma reeban caawa, wixii jirana waa u sheegay, waxa uu caddeeyey saddex qodob. Mar kale ayaa waxaan jeclaa inaan bal si guud aad u martiin, kadib haddana aan mar labaad aan haddana idin aan ku noqono, kadibna aan falqaynta galno. Roble wuxuu caddeeyey horta afar qodob u caddeeyey. Horta markii hore wuxuu caddeeyey inuu hayo caddeymo, mar kale wuxuu caddeeyey in dadkii dilay ay yihiin, dadkii ikraan dilay ay yihiin. Marka saddexaad wuxuu caddeeyey in la handaday. Marka afaraad wuxuu caddeeyey in la dil rabay. Marka shanaadna wuxuu caddeeyey markuu guulaysanayo ay tahay marka ay soo dhammaato baarlamaanka, oo markaas marka ay guulaysan doono. Haddaba afar shantaas arrimood ayuu caawa shanta daqiiqo uu hadlayay ra-iisul wasaaru kusoo koobay, bal si guud ahaaneed maadaama aan ka dhex gelayay hadda, bal si guud ahaaneed oo aan dulmara, bal shanta daqiiqo u dhegaysta, bal aan dhegaysano, aan waan dhegaysanaynaa, marka aan dhegaysano bal kadib waa iska qaada dhigeenaa bal warka ra-iisul wasaaraha. Salaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyaashii, wasiirada, xildhibaanada, walaalaha ka soo qayb galay kulankan ducada ah ee loogu sameeyey walaasheen aamina, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaqsi ahaan aamina waxaana dhex maray arrintii igraan tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen aamina iyo igraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay i gaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay. Laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay, dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey oo ragga kala celiyay anigii madaxweyne Farmaajo. Halkaas erey qabsada wuxuu yihi ballan hawshii laygoogaa keligay, yani keligayan wadi waaye, hawshii ikraan keligay ayaan wadi waaye, waan layga baxa waay. Mar kale dhegaysanaynaa marka, haddii looga baxay marka sidee u wadi karaa marka, waa sii dhegaysanaynaa marka. Waa mid waa cudurdaar uu ka cudurdaadanayo waxa asaga uu wax uga qabo waayey, oo hawshii asaga loo igbaday oo guddiyadu magacaabay, waxa hakiyey, waxa uu sheegay inuu awood u waayey arrintan lagu soo gabagabeeyey, arrintaas meel iska dhigay labadiina, bal Farmaajo adigu bal arrintaa kiishii. Taas lafteeda wax la qaataan ahayn horta, anigu cadkaas ma qaatayn kulleyba, sababtoo ah in cadaaladda heblaa iska daa isxalay labadiina heshiiya. Wallaahi anoo dalka mas-uuladeeda iska ahaya horta aad iyo aadan weligu dhalila abologiskas uu bixiyey horta waa geesinimo, wax lagu cafiyo waa ay tahay, laakiin qalad uu galo waa uu taariikhiya roble uu qirto waa waa ku mahadsan yahay. Qarashada lafteedu dembi ma aha, ceebna ma aha, ma ahayn targetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay igraan tahliil oo ay aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro. Okay, waa runtaa roble, laakiin adiga aan ku weydiiyey roble ka qayb gale, haddii roble uu hadda caawa la taagan yahay aad dhigiin aad ku maqlaysiin, targetkeenna ma ahayn maxamed maxamed cabdullaahi Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii dembiga galay. Sidee roble u yaqaanaa qofta dembiga gashay? Sidee roble u yaqaanaa qofta dembiga gashay? Qofta dembiga gashay waa qof kasta oo difaacaysa qofta dembiilaha, haddii aad difaacdo yacni waxaa tahay dembiilihii adiga ah. Fiiri, Farmaajo waa ninka difaac u ahaa mar walba dadkii dembiga galay oo loo haystay oo lagu eedeynay, yacni dadkii eedda loo haystay ee lagu eedeynay lalaa ikraan tahliil adigaa disheen, qofta gabaad ee difaacaysay waa qofta dhibka geysatay kana dambaysay. Sababtoo ah maxamed cabdullaahi baahi uma qabiyo inuu difaaco nin dembi galay. Anoo madaxweyne ah, haddii walaalkay ila dhashay uu dembi galaa
aniga ma difaacay qof difaacaysana ma jirto madaxtinimadeyda iyo maqaamki siyaasadeed kuma ciyaaraysid ayaa kuu filan way haddii maanta la dhihi lahaa haddii la dhihi lahaaba maxamed cabdullaahi walaalkiisaa galay waa u garaabi lahaa wiilow adeer u yahayaa galay waa u garaabi lahaa laakiin wiilal uu ku shaqaystay oo la egu yahay oona isku beel ahayn isaga wiilal isku beel aysan ahayn laakiin tiimkiisa waxa uu isaga u difaacayo waxay tahay ood u fahmi kartaa waxay tahay jacayl uu qabo ma ahan ee dembiga ayuu asigu qayb ka yahay oo isagu amarka bixiyey meesha waxaa nooga cad in amarka ama cidda dembigu soo geli doono in asiga uu yahay sababtoo ah maxamed cabdullaahi waxa ku kalifaaya inuu difaaco qof dembila ah dembiga ayuu qayb ka yahay hadduusan dembiga qayb ka ahayn maxamed cabdullaahi ma difaac lahan horta iyan ka hoos bixin raal ahaadaya wallaahi intaan kiis ka shaqeeyay ma xisaabi karo laakiin cid walba oo kiiska garab siisaahay waxay qayb ka tahay kiiska sababtoo aniga qof dowladu shaqeynaan ahay qof sarkaal boliiska waxbaaran ahaa kiis haddaad aragto cid hortaagan ciddaas lug bay ku leedahay sababtoo cid hoosta gashanaysaa ma jirto war iga dhaqaajaa lagu leeyahay qoftaaniga qof dembi gashan qoorta ma gashan kare madaxweyne asigoo ah waxa uu magaciisa iyo sumcaddiisa u baabi'inayo oo ugu dagaalayo oo u dalacsiinayo u dadaalayo inuu dadkaas cadaaladdii uu hor istaago yacni waxay tahay nimankaasi waa niman uu ku shaqaystay ama awirta uu siiyey isaguna dilka amarkeeda lahaa halkaas ka qaado baasha halkaas ka qaado halkaas ka qaado maxamed cabdullaahi waxa uu yaasin ferey iyo wax la halmaalay iyo inay isaga wax uu ka helaaya maba jiraanba laakiin waxay tahay haddii ayaga uusan difaacin falkii uu geystay iyo falal kaloo dhacay iyo dembiye kaloo dhacay ayaa soo baxaya oo asigu ay ka hayaan taasaa keenaysa marka asigu wuxuu ku qasbaya laba inay mid ahaado inuu difaaco ama inuu dilo ma dili kariya ma dili kariyo s hadda waxa hadduu dilo waxaa imaanaysa waxbay ogaayeen waa marka ma dili kariyo marka waxaawaa qasbi wuxuu yahay ku qasban yahay inuu ayaga difaaco taasaa marka waxay ku kaliftay in maxamed cabdullaahi difaaco laakiin roble waxaa ka hoos baxsana isaga laftiisu waxaa ka hoos baxan isweydiin waxay tahay uma danlihi buu ku leeyahay roble farmaajo uma danlihi ee waxaan danlahay kuwa dembiga gala sideed u kala saari kartaa dembilihii iyo ninkii dembi amarka bixiyey waxa dhan bu waa dembiil aabihii dembigii ka dambeeyey ama awirta bixiyeyba waa farmaajo taasaa keenaysa marka inuu farmaajo ku go'an adeego ama uu isku maqiiqo marwalba uu isku maqiiqo uu ilaaliyo fiir hadda waxaa arkeenaa tusaale in tusaale gedo wuxuu ka qaaday guddoomiyaal degmuu ka qaaday guddoomiyaasha degmo laba guddoomiye degmo macalimu iyo wiil kale ayuu ka qaaday hadda waxyaaba yaryar ay ku hadleen ayuuga qaaday xilka fiir waxyaaba yaryar ay ku hadleen ayuuga qaaday yacni waxa waaye haddii ay fara ka hayaan oo isaga amaawir uu bixiyey ay wax ku dili lahaayeen ama saas ama wax ka weyn ay ka hay lahaayeen ma aysan dhacdeen inuu nimankaas xilka qaadi lahaa uu dalacsiin lahay maane laakiin waxba asiga haba yaraatay ay ka hayaan ma laha laakiin hadalla yar guddoomiyi ugu dambeeyey waxaa jirtay jir jaraa'id uu qabtay ayuu xilka uga qaaday waxaa uga qaaday waxay tahay kuma shaqaysan waxna umaysan qaban laakiin haddii uu qeelsho waxba kama hayo laakiin ninka wax ka haya oo faraha ka haya waa yaasin ferey iyo ninka la yihaahdo oo ninka la yihaahdo maxaa la yihahdaa fahad yaasin gruubkaas waa gruubka kawaanka oo ku shaqaysa jira ama masaarta uu wax ku gowraci jira farmaajo masaartaas waaye waana meesha isaga uusan si bareera uga hortegi karin isla markaasina uunan ama ugu takhalusu karin uusan u dili karin sababtoo ah labadoodu waa gaangisilaal waa isla dili jireen waa isla qorshay jireen waa isla fuli jireen sidaa daraadda ayagu lafta attentiona ka yihin marka asigu kuma dhaco xataa inuu dilo xilla kama qaadi karo hadduu xil ka qaado waxaa imaanaysa shalay waxaan dil intaasaa la dilay farmaajaa noo dira amaawirtaas waana imaan doonto arrintan waa qarxi doonta maalin qaraasaba sababtoo inta ay dhiig qarsoomi karo waa wax yaroo kooban ani ma arki ilaa hadda dowladda maxamed saad bare u shaqeynaya dhowr intaas sarkaal booliiskaan ahaa weligay dhiig qarsoomo ma arki kiis dhiig la waayaa qof la dilaa oo kiiskiisa la waayaa weligiin ma arkin waayadan dambe uun waxa la qarqariya laakiin wax haddii dhab loo baaro lama weynayo bal aan sii dhegaysano marka roble marka waxaa iskaga qaldan farmaajo adiga dankaa malihi ee waxaan dan ka lahayn kuwa dembiga gale roble taasaa ka hoos baxday sababtoo wuxuu ka hoos baxday waxaa farmaajo ugu dhimanaya wiilashan ama u difaaca waxay tahay waxay tahay waxay yihiin gacantii uu ku shaqaysta waa marka waa ku qasban yahay farmaajo inuu mar walba difaaco nimankan ilaa u xildhibaan ka dhigo ilaa arrintan uu laga duugi karo hore aan ku socnaa marka waxaan ku soconaa bal asiga tahay muxuu ka dhitahay laakiin waa la siyaasadeeyey mana ka harayno hadduu alla subxaanahu watacaala idmo waxaan kaloo aaminsanahay sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo in aamina gacanta ka gardaran ee dishay ay ahayd gacantii ikraan ka dambaysay.
اوكي تنو واركي سينمانا غانتي امينو اي كوبخدي وا غانتي كدنبيس اكران تهليل وا غانتي كان تهليل اي كوبخدي اي كوبخدي يعني وعدها مرك رزواري مرك مرك انو انو رزوزارا انا هلكاس لسو استاغو يعني عدينت انا اصلا نو شيغ دون بل دغيس مرك الهي حق سو في بل دغيس يا صوت اساس اولي هاي والله سعيي براو وهذا اللي سوغاي ما هين وهذا ددك اتنكو تاغنيد واي اتنكو تاغنيد واي اوكي ودلك نيكو غسر وريك دلك غسر مركا لا ريب مدعين خيلي غسر ماداي لكن هاد خيلي حاضر كمرك شروع لا فيرجو وانا دلك غسر ومدعو رزاري بلا دري غيس صوت اساس اولي يا واحد كلام ماهن ولالكي علي قولاوي صبحي دويد ويسو وعي oo iskhilaafeen gudoomiyaha siit ee Hirshabelle kaasoo doonayay in kuraasta uu xirnaato oo dad gooni ah la siiyo markuu walaalkii madaxweyne Guudlaabe aqbalay in kuraastaas la furo oo inay la soo xiriiray garabna aan ku siiyay in ninkaas la bedelo waxa isla markii aniga madaxweyne Guudlaabe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee aamina ay kamid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto ilaahay iga sareeyo saacad subax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay waaya oo li leeyahay kursigaas aamina furtanka furteen bobi u jeeda oo leedahay laakiin waa waxa ka heshay warkii sabark message ii soo dhacay saacad kadib markii aan ay Guudlaabo wada hadalay inuu xilka ka qaaday ninkaas ee sid matelaye inuu ka qaadan garab ku siiyay oo ka qaaday message ii soo dhacay masajidayn waxa ay sheegeen buur in aan gabadhaas adigu ka shalay doonto gabadhaas hawada laga saari doon marka taas waxay tahay cadeyn dhameystiran waa cadeyn dhameystiran cid u soo diri karta ra'iisul wasaaraha oo aan ahayn madaxweynaha ma jira haddii aan madaxweynuhu soo dirin waxa uu soo diri karaa cid soo diri karta iyo kula taa adaa iswaydiin leh adiga kale karaba aragtiin haye buu sii socdo warkii kama uu saarin ra'iisul wasaaro Cali Guudlaawe iyo Heer Shabeelle waa iska celinayna adigana waa iska kaacilina waa hayaa message waa u dhimana waan u dhima doonaa haduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo aamina walaashay ahayd waa qiiroy dadkii ka dambeeyey ilaahay waxaan ka baryayaa waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto laakiin waxaas mesh saaso mesh ku akad feer wuxuu ku leeyahay awood iyo tabaran waa waa yani afka ka soo bixi waa wusciish macnaha awood intaan leeyahay waa dadaal weer laakiin waa awood waa waa yani halkaas subaash markuu ku joojiyo waa awood waa waa yani inta awood u leeyahay samee ilaa lafteedu waxa laha waroob la maxaa ku dhacay wase wax kii muxuu la amusay muxuu sameeyay su'aalahaas anaga lafteena ka aaminbaxna roob la u qaatay marka feeri roob la marka hadda waxaanu cad in roob la awood waa soo sheegayo balan dhigaysan marka waxa cadeynaya marka wuxuu ku leeyahay ilaahay iga barqaatiy in awood waayay awood kasoo aan sameeyo kasoo marka wa qiiroy wuxuu xishmo inta qiiroy wuxuu xidhiyay allahu akbar allahu akbar lagu dhiirigeliyo wuxuu xidhiyay sababta waxa waayay waa awood waayay mahfal meel la lama iman karo laakiin jawaabtu adaa dhameystiran saas soo macna wuxuu si hadlo madana dhigaysa waa ka guulaysan inaan hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii aamino isku qarxiyey fiira waa nool yihiin kuwii qarashku isku bixiyey hawsha la qabtay process kala maray xog buu ogyahay marka ra'iisul wasaaro xogtaas uu gudbinayo waa xog uu hayo dhageysta marka guli waa dhameeyay uu sii wada marka soo waday dhulkaad aragteen mujid dhulkaad aragteen laga soo waday maana ninka waxaa laga soo waday galbaar laga soo waday mugti dhegeysta marka ee keenay hiiraan baladweyne ee keenay hiiraan ee baladweyne keenay ma waxaan isku didanaa ninkii shala dhahay carabka laga gooyo hooyo gabadha shikraan hooyo carabka laga gooyo iyo naagta maarta hala dilo wixii ka daba hadla ma waxaa ma inay soo direen iswaydiin leh aniga hadda hadda kor barnaamij aan sameeyo waxaan yidhi ninka guddoomiyaha gobolka luuq ah degmada luuq ninka ah waa shabaab ay sababtoo qof dhahay carabka haybeena laga gooyo dhaqanka shabaab ahaa waa ujeedaa mugta okay wuu sii hadla marka dhegeysta marka
تيري وعوكري دكتي كسوودي دغدغ اللي كبعي هالكاسه كانه هوش فودي واكسنه كله سبحان الله ولا حول ولا قوة إلا بالله هاي ونوليه كوي أبابلي ونوليه كوي العقد كبعي لكن إن شاء الله الله سبحانه وتعالى وكسو صار يا حق الرضا يقلن هدو الله سبحانه وتعالى إنه ما نكهر إنه أنت النوره وحن يدين شيء ليا حلي دور شد الوجرة وحن مودة إن ديار الله إن دور شد دك قاركود براو كان نوح كتوسين سا إن دور شد ديار الله إن العرق الذين لبعت إيه تاي أن سجن مرك أي تاجن تاي أتكيو كعن أم كعيدي واحد تاجن عيتي أتكيو كعن أم كعيدي يعني هو أمان مدعوين نغض وارز جاوا له وعدي وحواي شيء كذا مش كسرته وفرما جوا لكن وحن بلن قال نجل ولك أي فيت صار صارتي أو نيجا يو أفريل طبعا كأبريل أما ما قلت ياس أما كهر إن سو قبل قبل نقطع رنتا برا لان كهدو الله سبحانه وتعالى إدمو مركز أيام قولي سيد الله براو ماشي مركو عاكو جرى إن هو شاسو مركي لما أطل قولي سيد الله إلهي ذكيس إلهي إلهي أنك برينا أي أنت الدنيا قشينا مركز عن الحساب قمي دولنا هدو الله سبحانه وتعالى إدمو وحان دي شيغيا حقاس او اه انان كمارا ميرا دالينو كا روبلا ريزو بزارة هان الله سبحانه وتعالى هرتي سا انا كا غريا وايقا قو انتا هاي وانا او دي مانا يا اتكستو اسكو دايدو اني هنددو عوضا رال لغا مهن انا صوبح ومغليسا اوان رال لغا مهن والا هنددي والا هنددو يعني اتكستو ان هدانا كا غرسمايو اوكي هذا الكلو لكي كا عجيب سادة كاسا عميشك صوبح دونا او عج كاسا مت غطرة بلا عيب محودي دونا ديسن marka mar horan dhintay laakiin waa noolay mar horan dhintay waa noolay intaas aan ugu filaad bal hadda waxaan rabnaa insha Allah nus saac noo haray inaan ka qayb galaashay aragtida aan siiyo iska qayb gala oo ray aanu rabeen aan qad ku wareejiyo qofal baratiisa kulli tab qaadan dhinka waa qaadan dhignay sida nala ahayd sida ay arintan u tiilay iyo waxaan jecelahay bal shacabka Soomaaliyeed inaan bal ka qayb galaashay bal ugu horeey inaan bal markaana aan siiyo saaxiib magacaadi halka joogto adoo maasan markuu horeysa waan kugu daayay raal loqo falqaynta aan si wadnay aan salaam aleykum aleykum salaam wa rahmatullahi ta'ala barakat magacaadi halka joogto saaxiib magacayga aan abdulrahman makrast abdulrahman baa lugra magacaad oo jooga wala abdulrahman oo buu la jooga abdulrahman barnaamij ma la socoto ma la socoto abdulrahman barnaamijka waan la socday khudbada ra'iisul wasaaraha waan arkay waan dhageystay magalada waa gartay khudbado badan ayaa jiray laakiin khudbada ra'iisul wasaaraha ayaa aniga aan soo qaadanay maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya dalka markii laga reebo madaxweynaha ama jagada xigta xilka madaxweynaha hadii madaxweyn xilligiisa dhamaaday laga soo tago ra'iisul wasaaraha awoodda sharciga ah ee jirta madax waa talka soo istaagay ayuu barqaad wuxuu adeeyay cid ka dambeysay sida ahayd sida loo handhandaday maxay kula taadig arintaas aan adigana waan arkayay aan maartay qaadadhigaaga ma garatay Allaah yiisa waan arkayay rasuul saaran khutbadiisa yani aan u jeediyay aan hadalkiisa daado oo raqdaqaha waan la soo dhawaan dhaystay waa gartay ma kaaga baxay horta aan walaal markii hore aan rasuul saaru dewa mas'uul aan barnaamijkan iyo amnigan iyo dawladana mas'uulkii labaad dalka weyn waa gartay aan arrina way jirtaayo de horta wuxuu rasuul saaru wuxuu ka hadlay gabadha aan xildhibaanada dhibaatay allahuna xaq cidda ka dambeysay cidda ka dambeysay maasha ku dhamaatay saxwa iyo cidda ka dambeysay isagoo ahay cadeymo tagsimalindo ma isleedahay yaad isleedahay cidda u diri karta kala hadli karta arintaas ra'iisul wasaaraha weli waxaan dadi karta inaad dishis ku dayday yaa waa isleedahay walaal markaan indhaha la iska ridahay soo qof ma qof qarxiye ma ahayn waxay gabadha islaam gabadha qodho ma ahayn dowladda islaamka ahayd meesha ku laatay halaki gaba wiilkaan galbaar laga soo waday luuqa laga soo waday xamara la keenay diyaarad baa laga saaray halkaas la geeyay ganacsata waa laga shaqeeyay
dadkii shaqeeya waxay ka shaqeeya madaxa madaxa soo cadaysay oo leh tax mali u soo dirtay la soo hadashay waxaad ka heshay annaga waxba naga siin yiri annaga hawada ka saareyna caddayn lanu hayaa ra-iisul wasaaruhu daqadarga tuura yani konton liiska konton way ka badnaayeen liiska madaxweyne Goodlawe uu sheegay anagoo intaan maarata aan ka hadlay dadka ku dhintay waxa loo waxa u dhimatay dadkaas waxa u dhintay aamin waa aamin la dilay dadkaas dan laga malayn ma garatay waxa mas-uulin kala joogtay aamina markii wiilkaanu ku ordaayay oo qabsanayay ku ordaayay isqarciyaano maxallibaana kala joog dad kala joog Soomaaliya meesha waxa loo socdo taarikada ku aamin u ahaa ma waxaad leedahay aamina dilkeeda waa ku faraxsanaa leedahay miya warniyo noo dhaafinayo ni soomaalinimadu ku fugto ma tiidinayo soomaali ma tiidi dhaafinayo qof diirkeedu saasi oon danqayn war berisoo laga ma yaabo cunugu dhalay ama asiga naagtiisa ama ilmihiisa ama xaaskiisa berisaas loo dilo war qoftaasoo kale ka war ilaahan ku dhaash wuxuu jecel yahay inuu aaso qof walaalkiisa ee xaqdarra lagu dilo jecel yahay ka war war qof dad saasa soomaali ilay wadaaga ka war war qoftu haddii waxba kuuma aha qoftu hadday dembi gasho war qoftu wax kuuma aha hadduu walaalka dhiigga daadiyo hadduu qof walaalka ee soomaaliyeed oo kale uu dilo adnagoo ku dilo qoftaas war dadku waxayse fahamsanin dilaa dadkaada maaha war hadduu aabbaha dhalay wallaahi haddaad diya ka bixiso berri adna ku dilaa war dilaa dadkaada ma aha war dilaa dadkaada ma aha war qofta deed wax disho dilow barato ma joogsanayso aday ku dilaan kuna kuwii dadka fiiri war meeqa qof dagaalay sokeen ogeen dadkii soomaalida ahaa ee dadkii mooryaan waxaa dadka la jirtaa jirta oo dadka dili jirtay mooryaanta dadka dili jirtay markii lacag laga bixiyo diin laga bixiyo dadkii diinta ka bixiyo dili jiray wario dadku waxaa waaya dadku dadaan qalbigooda nooleena weli ku jiran walaalow halow ma adigaa soo noqday saaxiibo walaalow ma waxaad ku faraxsan tahay fiiri ma waxaad duuge dadkaas kontonka qofa dhintay aamina madaxeed inay u dhinteen miyaad duugaysaa miyaad duugaysaa in farmaajo ka dambeeyey miyaad duugaysaa in xagga gabadha soomaalida ay yeesho miyaad duugaysaa ilaah aan kugu dheershay ma damiirkaadu ma soomaalinimadaadu waxa waaye inaad ka leexiso ha walaalo gacali cabdiraxmaan se u hadlaysa ma qof islaamaan ahayn dameye damiir inaad damiirkaada nool yaa la rabaa niyo inaad soomaalinimo u hashaa laga rabaa inaad cadaa u hashaa laga rabaa anigu waxaan ugu naqaanaa al-shabaab marka al-shabaab waa maasanta aada u maasanta barad waa maasantahay waa maasantahay waa maasantahay shabaab waxaa waaye shabaab hadda ma waxaa kala socon shabaab iyo farmaajo kala socon dada waxay rabaan inay shabaab iyo farmaajo ii kala socaanba war shabaab iyo farmaajo labadu waa isku hal qasnadii ka wada soo wada baxaan waa tiim wada shaqaysta loo wada shaqeeya waay shabaab shalay waxaa jir jirtay inuu soo baxo hoteelada dadka meelahooda u qarxiyo qarxiska waa laga leexiyey waxaa la yidhi qarxiska aan isla qarxino meeshaan ku dirna qarxi lacag ku qaado hawshan aan kuu fudeenno saas waay ciddii la rabo noo soo diyaari system lagu wada shaqaysta waay waa dalad iyo hal meel ay ka wada howlgalaanwa laba shabaab waa wada shaqaysta markii lalaa goormee madaxa shabaabka abniyaadka dhan ninkii haystay waa ninka sekiriya soo maaha sekiriya soo xafiiska madaxweynaha ma joog sekiriya muxuu ahaa abniyaadka dhan soo maysan maxaa anaga ku dabaalay fiiri maxaa ku dabaalay mii sheegi kartaa war dadkaa niyo dadkeenu weli waxaa xanuunkii weli jiran subxaana allahi hallow asalaamu calaykum brother hallow calaykum salaam magacaad halkaa joogta saaxiib calaykum salaam magacaad halkaa joogta aan joogaa doble baa joogaa magacaygu waa maxamed maxamedow doble jo maxamed barnaamij ma la socotaa maxaa kaaga baxay saaxiibo maxamedow caawa maxaa kaaga baxay arintaas waxaa iga baxay ni cayaar cayaar waxa wey laba gelin ku socoto waaye kowde ra-iisul wasaaraha ahaatay kulay hadalkiisa iyo warqada s m s ku hayo iyo wixii uurkiisa ku jiro horta ilaahay baa garanaya ma garata waa garta ma waxaad leedahay mas-uul lakiinse ma shakiga ka qabtaa arrintaas jiritaankeeda ashaka kaaga jirtaa maya shaki weyn baa waa jira horta sababtoo ah dee anaga haddeed shacabkii haddaan nahay dee meel ay baashaan u socoto horta anaga ma sheegi karno ma garata ha laakiin ma waxaa shaki kaaga jiraa asigoo ilaahay markaati ka dhigtay shacab soomaali hortaagan mas-uulka ugu sarey cid ku qasbaysaysa jirin cidda xabad ku haysaysa jirin cabsi uu ka qaba aynan jirin in la handaday in tagsimaliyo hayo inuu hayo caddaymihii miyaa shaki kaaga jira walaal maxamedow maya shaki igama jiro taas waxaa shaki iga jira yacni ciyaartaan oo gabadhaan mas-uuliyadda ah ilaahay u naxariisto see shaki kaaga jira shabaabna uga caddeeyey gadana waa laga soo diray wiilka gadal joogo luuq joogan wuxuu yidhi carabka laga jaro ha la dilo asiga laa guddoomiyaha gobolka luuq degmada luuqa lahaa caddayntaasuna horey ayaa baraha bulshada ugu jirtaa
haddaad rabto waa raadsan kartaa, baraha bulshada ku jirtaa, markaatiya laga yahay. Haddana wiilkii wiilkaas soo dir, guddoomiyaha degmada Luuq ayaa wax ka soo abaabulay. Waa iska cadda waxyaaba badan oo raadis badan soo taray. Ra-iisul wasaaruhu wuu cadday, waxaa ku jira yiri dad ganacsata xataa la kulan buu yiri. Marka arrintan arrin sahlan miya? Ra-iisul wasaaruhu dalka leen isaga ah. Walaahi ciyaartu waa dareemaynaa cidda ku soo daday, ninka ugu sarreeya, ninka ku xiga, ninka ku sii xiga hawshaa ka dambeeya waa la soconaa anaga. Filimka dhan waa dareemaynaa. Milkiilaha ka dambeeya, milkiilaha. Milkiilaha ayuu u shaqeeyaa marka. Waxaan ku wadaa milkiilaha ayaa amarka qaatay, yaa difaac, yaa u ah gashan, yaa u ah milkiilaha sheegis gashan, yaa u ah. Walaahi anigu walaal wadaano dad jacaba masaakiinaa naay, haddaan baasha sii faafaagno wax badanaa soo baxayeen. Waa maasantahay maxamed, aad aad maasantahay saaxiib, allah ku dhowro, aad aad maasantahay, waa dhowrsanaysaa ku dareema, allah ku dhowro saaxiibay, guuleyso saaxiib, waa maasantahay, aad iyo aad maasantahay. Qof walba aragtida soo dhaweynayna, laakiin waxaa fiican qofta bini-aadamka waxa i sheegayso waxa sideeda moogtahay, raadka muuqda lama tiri karo. Waxa qof mas-uula ee dad soo hor istaagay yiri mas-uulka dalka cid ka sarreysa maanta eeba jiriba dise loo eego, cid ka sarreysa ma jirtaba haddii shuruuc ahaan loo fiirso. Sababto ra-iisul wasaaruhu waa awood sharciga ahe xil wareejinta maaratay ee weli hogaanka ah dalka hadda ah. Haddii la eego madaxweyne xaggiisa, waxaa dhihi karaa madaxweynihii waxaa lagu eedeyn karaa, waxaa dhihi karaa madaxweynuhu waa xilligiisa dhamaaday. Marka waxaan leeyahay bal waxaan leenahay ra-iisul wasaaruhu bal warkuu yiri, waxaan u maleynaa war sahlan inuusan ahayn, aanan beenaysan karin. Haye, asalaamu calaykum. Liban u maleynaa inuu yahay finland. Liban, waxaan umaleynaa warkii aad sheegi jirtaa meesha banaanka keenta banaanka yimid. Liban, horow gal barnaamijka, waad la socotaa. Axmedo, horta waxaan kuu sheegaa wadankan wuxuu ahay bini-aadam siisa maxamedow, sugsug liban, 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 sug liban, ii dulqaado, wax yar ii dulqaado. Telefon oo soomaaliya oo toosa soo wacay suba. Halo, asalaamu calaykum. Ha, kumay ku jirto. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum brother. Halo, asalaamu calaykum. Mahadis walaalo, asalaamu calaykum. Barnaamijka mala socotaa? Haye, jaanisan ku siiya horow gal, maadaama aad taleefan lacaga kasoo hadlay Soomaaliya. Labadii nin oo hore waxbay qarqarinayeen in la qariyana maaha. Waa garta, haye. Waxaa ka dambeeya waa farmaajo oo adeegsanayo sahad, yaasiin sharay iyo kulanaji. Waa garta, maxaa ku caddayn kartaa? Waxaan ku caddayn karaa intoodaba xildhibaanuhu ka dhigay. Waa garta oo difaac u noqdaa leeda. Waa difaac waayo, ka ahaayo fara ka ahaayo ay kuma dhiiranaan karti, kuma dhiir sax waay. Waxaan jeclaa in aan igala socoto taleefka iska dimiso ama TV-ga daa igala socoto, labadaba iska dimi, midkaad igala socoto. Ha, horu soco marka. Waa ka gooy, waa kuxumahay, aad aa kuxumahay brother. Liban Rallow, nin odayaho Soomaali kusoo hadla u ahaa, marka inaan jaanis siiyo qof deg lacag soo gelayso waa fiicnaa. Ha, Liban marka horugal. Ha, odayga maanta hadalka ku jiifanaa diidanay, haye. Liban horugal marka. Qof walba oo jira, qof walba oo macnaha oo Soomaali soo waxda maaha ama jira oo hadlay waa diri kartaa. Waa waan isugu yahay diyaar ah. Maya saxwa, Allah ciise, Allah ku dhowr, Allah ku maya kool lacaga, kool lacag kusoo hadlay. Haye, shaqaa ku jira laakiin dhimma la ma faa'iideysa. Haye, ka faa'iideysa daqadaada, labada daqad ka faa'iideysa, haye, Liban. Marka maya macnaha macnaha iska bawra wada, laakiin waxaan kala hadlay inay marka ugu horeysay waxa waa nin Jamaal Gale liira oo saaxibnahay kulli aragtay Ahmed Khan Jamaal Nuur liira oo wadiga isla joogno oo aad laakiin qiimo u leh. Macnaha wuxuu yirahaa hawiyaha loogiisi waaye dadkan kalena macnaha waxa waaye yeydi iyo dawacadu waa ma fahimtay waa gisay. Marka carunkay cunaan u dhahay, marka waxa waaye nin marka waxa xoolahan cooskay cunaan nimankaana macnaha dadka carunkay marka waxa ku wadaa ciddaan cidahan hadda marka laga hadlo aad cidaha yararka idaha mar ian marka laga xisaabtamo daaroodka kuma wada dhihi karno dad fiicanaa ku jiro oo macnaha bil-aadanka dhanna ma wada xumo. Laakiin ciddaan haddaan waxaa malee cidda marian waxaa malee jamaalsan ku sheega waa carabkay cunaan lianna waxa waaye cid aan isceshanin qabiil aan isceshanin waay. Midda kale waxa waaye waxaan kala hadlayniyo ciddaan ma shaqaystaana wadda kale filan ay joogaan xataa shaqa xataa ma qabtaan kulli waa joogaan le aabahoodaad hay oo macnaha biili jiri waxay kusoo koreen macnaha ilaah kumaada canshuur ma shaqo ma rabaan. Marka afkaas iyo ilaah kumadara ayagoo baahi kaa badan ay xukuleyin waa baahan ay kuleeyihin. Waxaan kala hadlaynayo adduunyada midda kale dhib ka jira waxaa taa dadka hawiyaha ah
أخلي والله مش خير لأن أخلي حقوش خير نيك فرما هذا ميل بسوا فهد ياسين بيح حجار إلهكم مدرى ذات كاس إلهكم مدرى كولنجيس إلهكم مدرى عبد الله ذات شر شور ودم نمك حلك كو آمني ده هينا ما دي ما هينا يسيكو ده ماني يسيكو يالي معنا على وفيري على وجود جيس كيفي على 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 الله سليم بالله خمسة دي معناها عليه دليل محلو يلي هبلاي الموت على آمن عليه دليل هبلاي عليه دليل ما كفاله آمن ماشي لو دليل ما إلهكم مدرى لو جي واي كشوي مدحويني يا جوي ما أنتوا أركي سيراكم مدرى فابرا فتو شيء فابرا هنا يباشة معناها عليه دليل واي معناها باشة خبيرة وبهان تعرف عنده كيال واي أصلا لكن برا ليبنو ولا أمضى أمضى روح مجي سكرتو قبيل ورنا روح لو ما أجا فكره هوية عتابتها دو حكمي ده هذا لا سحبك كسوح كتو كله هوية ضد بدر متعلمين لي هوية ضد كدين صاحبين هوية دول بين لي يسوع أبو فيري دول بين ليين أنا خلاص ليمان ليمان يسوع هاي أحمدو أحمد هابو أنا عايز ثلاثة أليس في عواك على لك أنا قفك بالآن أنا تعال أقول في أنا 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 مش غريم أنا دي أيه مركو حاج عشا وحاج عشا بيدو أيه هيا إلهي إن عايد شو أقوله إن خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوب وعيال بعرف إن أكرمكم وايد أنا هبي نقول هالشغل سجود معنا مثلا دكتور معنا وحش رواي مركو حيا والله هم ذا بحته أصير فيه هبي ما نعبر وهذا معنا وحش مكودها معنا مو ذاك وهو كذا معنا نتكلم على سنو لا كرو وايد ذاك يسفيه نيك هذا فيه قرباري جوبي أقدم شيء غاي وده هاي راكم مدرى كمان معنا ها واللي دي رواي مركو تتكان وحيواك هلاي واسيك هذا اللي متكو اوكي امني هنا مركو ما انت مكان لي كرنا ما دي كرنا الىكم فريا جريجيو يو فهلا دي فرماجا دي مع اني كنت لا لا غرو كايستو معناها اياك حكمو وراو ما كثير سؤالك كويدي يا مركو وراو هدي لي راه اني راح اكون كنخ ما سمعها ما والله لا والله لا والله لا مسس معناها اني ما ادري فاهم ما ادري فاهم معناها وحان كودا بولشده بولشده معناها وحان كوري امدان waxa umada ugu tirada badan ee kamid tahay ugu deegaanka badan dadka deegaankooda degay waay martay dawladda u tahay waay dhaqaalaha ay ugu bixiyay waay laakiin barada hadii iyada labada mid dulqaad una yeelan dulqaadka iyada hawiya lagu joogaa hadii aan runta sida kale u yiraado marka hadii ay dulqaadkoodi lagu caayo oo kulugu afriqaad diwaan laga ficeeyo soo salaama dhigi kar labteeda mariixaan dhamood xuma shakhsiyaad gaar oo qowlisita waxaan ka hadlaa fiiri bilaadan fiiri mariixaan muxum hay mariixaan siyaad bara ku jira wadanka saani ka gaarsiya asaga waayo sax benta ma hata ma inta sidoo yiraa baashi ciidanka wala isku asko wuxuu dhigi kar ma fiican diba fiican baasha waa iskidiibi waa baadi kare waa sax waa runta benta idigeyso labo hadana soomaal hadana fiiri waxa la iski ilaa hadana tii siyaad bara leh ilmaame نيكي كدر سياد رحوق والله هاي عصر هاي عصر إلى سكنبوني وهاسدي وهو إن أفقو يتيكر أو سوق ولا تيكر أو هو يتيكر أو يخشي تيكر معنى هذا وارتياد تركو ستيكر انتياد تركا فيلا الصومالي تياد تركا كل كير أو ستيكر وعاد كل معيتا عدا فيري مركي عدا فيري عدا أنا لصومالي حيتي لا بدأ هل ما لا يقوري ما فهمتو كي صومالي هاسير على كو صح أنا وحكا لهم بالحتاي عدا بحي حميري ويس عشال هايين لكا ماشي صوت حديك لين واخر قلت هاي ديك لين ايام عار نقول لكو لكن فيري نن ما انت دب تبي لح كرسي وقرب هاري نك كفك الله سو مالي لحكو من خو ولا لو قع لي نكا هوية قال الله اي اي هوية قال الله مرك مرد هوية قال الله مرك انا هوية نمد وحمي تريس هوية نمد هدي لي ودلعي او معنى قبيل سكينا وقعها يا سو مالي سكوان كي سكوين سو مالي ما نروح ليه انا وحال حي قالي انا عندي من انا بحمر تاو في لا انت كتبوا حمر تاو باور خاطو جورت نواز قصوئي مادو اروا دولة نوح مكرر عند نوح مكرر حدا هيدي كريم هدي انا اولي كريم معنى انا دويل خبيل يمالي ام دول نمي واحد عرب رحمي ترى يعني زيان ام سنة وكو اوكي متك خلو مروا متك على كاتي قولي ما هايو ولي اوجد لايو ولي اوحي هايو معنى هوا وادريم كتاكو ما انت شباب هدي دول دا عرف لحام سنة هاي باشا كنت مكلا يحضوا واي ان لو كلا بحو صدو صراحات مصراحات ما وا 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 ما سنت ليبان وقتي أنا وصل أنا فايدين أتكل تمن تان كسي الله كعزيز صح وأنا ما سنت هاي موضوع عن موضوع كلو كم مهم سران شيء أنا براك الله كده ما سنت برادر هلاو السلام عليكم برادر هلاو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما قاعد ياك هالجو توي برنامج هدي على سرعة برادر ستة صعود والله صعود هدايا
هروقل
magana waa maleena. Hello. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. لقنا مين مقشع؟ لقنا يا وركسي. ها لقنا برنامج ولا صحت الزوم على لقنا الله كله وري. هاي محاك أجب حي. محاك أجب حي رئيس وزراء هذا الكيس محاك أجب حي. ما مودا إن أرنتي كبرنا إلى دي جيل سودة هري أو سودة دجيبة أو دي جي إكران أمورهم كجري دي جي دي بقى هل مال لكسوده بحين حتى انا ارنتي بلاي فشليبه مو موقت ارنتي وقتي فشل كان تاجين ادلوا انا قلت على ما حصلت اي ارنتا نورترا انت نورت تن رئيس الوزراء وكريم تن عين امينه الله ان حريستو امين قدمتنا الله ان حريستو امه الصوماليه دنا واغودا تحسينينا امين ان غير عاد قاليه هذا اقان له واحتر له عندها أمدة صح صح ودن كذا ويلي هذا ندينا حقوق بحين حقوق برتي إيش حقوق برتي إيش شيء تأيد ويلي هذا ودن كلا إيش تيجي باسبور كلا نحسن قادم صح أن تاس مرك لقى جدبو إنه أرن تورتا وحوايين أنا ورت قبل كان كسر جدا أظن نفتر كادوات كرنا إيسا صح وحي على بدنون حدوه لو أحا جير كارو صح و ما يبغى تو و و وحن و وحن كوسر هذه بلف هذا وطيه ما كده بعين وحي على بدنون حدو قالون هاجروا مركا نيوورتا أنا غير هيران أستودان أنا يوم دبات جوني ها نقفستي صدق مر بدبات جوني ها نقفستي مر كوات وحوايين نيو إذا مثلاً مالنتين نلاقي يعني حرم عد يذكر كرليلي خرطة بنو جم بورين بقى. لكن قفت. لكن قفت هبينك يترسون مهن قرحة وصص عضان قلنا إن قرحة وصص عضان قفت ده هذيك ميوها مسق كم قال كل. يا. وصص حسوسة. هاي. مركز سبب تير وقرحة دو يمد تير. هاي. قرحة دو نوب لو ضبط. وحكو عديني صوت وحكو عديني صوت ضدك هرتا وحليري خير باديو مركي مهما هايان وضدك سومايدو حيرا دان بين كما مهما حتى سومايدو لكن بين واشيكتا صح وحكو عديني دليل كوه مالين تونين كانوا يميدي ونين كان فهد ياسين ويميدي عيدا ماذا كركر اي يميدين كو وحل الدليل ويلكي تليها سلقة هاي الله نحرس الله انا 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 مقيس ايوه انا قردق ما تدور دق دور دق دور دق واقف هنا كو كسال على لها محرشته ايوه مركز بالشده غير هيران قاصد كان باشا بريق دقته حواله لا تسي سان ورك كو هايس ورك كو مقلينا ويلكو وحو سمينيه نحو هاي إن خوب كديس لغوص مي تليم الدابو هاي إن أقان لو هاي بتكو كفر فرعون هاي إن عنده أمد أوي هاي نلا توصل شعك إن لغوص جيريو هات تاسكو هاي أيضا تيلو مشغول سينو ولي أنا ميت تيل دوغن ومنك جوا تقرح ذيك البعض مشغول مشغول لغدروها مشغول مشغول لغريوها ها هات ها هات بعد الحسن ديف ورشدين وسعتها وحكى سعتها إيش كان إيربورك واجد كان إيربورك كمان بحين صح حويا ورا الكاميركا كبدان الله أنا حريست كلي سد هذا أنا يضطك واحد وقال سن نكي مركي قرح وكبدان لك عي لو نكي كبدو مركوش كدو باي تكي كبدت باري وحقيقة حقيقة حقيقيا إن لبلا قرح تودا إن مرنا بتبات إن أنا لوجو تركين بات إن مرنا بتبات إن أنا لوجو تركينه حد يخف قداو ما مش لول عري يا وانت واسبتالك واسبتالك وصح قرح مش كده عري باور كل دقيين وانت واسبتالك واسبتالك هذا بس صيف عن هذا ده ترتب في يوش تبقى صبارة وصيفيرش وحواي سوشيال ميديا كل يوال شو غري ورب وضعتي وحوين distance أو أدو فوق أنا أود حيو أسبتال كأيو إيش كان يحرد المقال المقال أديات أديات ها وحوين مركب
gabadhi markuu qarxii koowaad dhacay oo dadkii gabadhii qarxii dhacay dadkii waa yaaceen, dhaawacyaa la qaaday, waa la orday, dadkii kore waa isku soo xoomeen, waryaa dhaawacmay, yaa yeelay, yaa kolley askartiibaa meesha aad dadku ugu dhaawacmay ka mid ahay. Gabadha waardiyaashe wixii dhintamaana wixii kale lasoo qaaday isbitaalka intaan la gelinna waxa waa qarxii kala dhacay. Alcamuum mashaakada marka waxay ahayd gabadhan haddii xataa dhaawac ay dhaawac ahaan ku badbaado yaysan gelin isbitaalka. Sax. Isbitaalka sidaasaa macnaha sinaba inuu ku badbaadin. Horta saasay kolley wararka dabaa soo baxay oo laleeyahay nimaa gada laga keenay, ciidamada haram cadow la socday, ninkaa wax badana la tababarayay, carada la tusaayay, jawi laga dhaadhicinayay, saan waaye. Xildhibaano badanaa meesha joogay, dad badanoo musharaxiina meesha joogay, dad badanoo ka kaleetaa meesha joogay. wax markaas la taargaraystay ma jirino qaasa ole gabadhaana taargad ku ahay nabadoonkeediina waa tii la dilay gabadhaa intaynan doorashada gelin ka hor waa tii la qaarajiyey nabadoonkii ayada soo qoray oo orgada iyo waxa dhan soo qoray sax nabadoonki waa tii la dilay aduu intaas xud ahay inaadan ka helinaa dhici karta gobolka marka tan waxa ay soo hartay marka su-aashoodi weydiiday ah ra-iisul wasaaraha horta niyahow waxaan waa siyaasad waxaan horta waa siyaasad waxaana xilli xun oo kale guurana waa la mari hayaa allah waclan annaga hadda cadeyn oo hadda buuxdoon hadda xaqiijin karna nama uusan tusin laakiin wuxuu sheegay kolley in oo macnaha xanjabaado ay jiraan qofkuna markuu siyaasi yahay ma cadeyn u hayo wax kasta ka filo maya wax kasta lakin cadeyn u hayo haddana cadeynta haddii qoftu sheegto wax mas-uul daleedna u yahay waxyaaba dhihi karina jirta maya aniga macnaha wixii la arkay in horta qofku marka adiga aad ninka la yihaahdo qofka aragti bay leedahay moogtaa ma ahan wixii la arko dadkan dul saarnaaba ka maanta o dhan macnaha ma ahan moogtaa anigu hadda wixii xaqiiqa hoo dhacay anigu bulshaanaa moogta darayadaanaa moogta wixii dhacay oo aan ognahan xodhogaalnahaan ka hadli karna waxaa soo haray hadda ninkan wuxuu sheegaayo waa laba nin oo siyaasad isku haysato waxaa dhici karto in ninkan la carqaladaynayo oo macnaha aniga waxa caawa aad aan xoogaa yara aan ula yaabay siyaasiinta soomaalida ii sheeg meesha markaad fiirato aniga ninkii walaalkee aniga meesha ku dhintay oo waddanka iiga tegay oo hanti ku lahaay oon saacado ka hor markaas la hadlayay doorashada markii dhacaysay 10 daqiiqo ka hora markaas aan wada hadalnay allahu naxariisto wallahi ma ogeyn dhaqan reer allahu aniga xataa warka mayan waa inaan xataa dareenkaas gulsho ma ku xusuusiy ma jeclayn marka allahu naxariisto asigana ka hor markaas ku dhintay haa nin markaas meesha hotelka dhan oo wuxuuba lahayba oo ii sheegeen hotel kamil oo dhib ka dhaca lahay niyo marka dhibaatada marka anigu waxaan ka hadlaa midaan ra-iisul wasaaraha niyaho waxa weeyaan horta nin hadda khadka ka hadlaayay aan maqlaayay oo dhahaayo beeshaas waxa waaye horta niyo qabiilo dhan oo ii sheeg ilaahay culumo kamaya waa loo yahay taas waa ka raali aniga laftiida ka hadal taas oo dadkana ka raali geliyay in anaana fahamsiyay taas laakiin qoftu xadarad way qaadi kartaa reegiiska soomaaliya waa jirta arrin iska soomaali ree soomaali oo dadkan qabaa-ilada marka xoogaa yar kufooda waxyaalaha qaar wax jira mugta wax dembi kuu keena adigana dhibaato kuwaxa jira xoogaa odayaasha fadhi kudurufada markay hadlayaan waxay kuleeyihiin cabdulaahi yuusuf fiiri oo maxamed siyaad barre fiiri oo ii sheeg ninkan fiiri muxuu ahay macnaha ayagoo ku nisbaynayo beesha daarood markay kursi qabsad aaday kursi jecel yihiin marka laba qof iyo saddex qof wax ma bedeli kara dhaqan aada qadka noogu batay daanis fiicanna waa ku siiyey maadaama xog fiican noo yeysay marka waa maasanta allah ku cisiy waa maasanta brother hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakatu magacaada halkaa joogta brother magacaada halkaa joogta saa akhi programkan waa la socday allah u naxariistay maxamedi baa laga hadlay soma sax exactly brother iyo waxa ra-iisul wasaaraha uu daboolka daahka ka rogay oo qarsana niyo arrin fiican war macnaha dee horta taxsi baa dhacday iyo dhimasha gabadha allah u naxariisto waa laga naxo keliya dhammaahayn dad badan baa dhintay sax laakiin ra-iisul wasaaruhu war caawa sheegay muhiim ah oo sababi kara gabadhan ciddii dishay in maxkamad la keeno ma garad sax waay marka magacaada adoo meesha joogto baraada horta marka horeysa aniga waxaan joogaa UK waxaan joogaa cabdi baa la yihahda ma garad cabdi braw cabdi marka waxaad tihi hadal sababi kara in maxkamad la furo ama markaati buuxda noqon kara waa garagood informationa marka case dhaco lama qadaysaa si fiican si fiican lagu dhegeysan horugalayn hadda ra-iisul wasaaruhu arrimo muhiimu inoo sheegay
intaan hadda ka xusay waxaa ka mid a guudla waan la hadlay, kuraasta waa la furay, kabacdi waa la ii hanjiy baxaleywiil gabadha khatar bay ku jirta, waa ballan in la eedo. Macnaha waxaa muhiim a cidda fariintaa usoo dirtay ra-iisul wasaaraha waxay ahayd in nabad sugidda iyo boliiska lala wadaago, ma garatay? Laakiin cabdiyow khaldamin, haddii ay tahay qof asigaba ka sar madaxweynaha u deeyaha ka war waa noqon karaa sidaa. Mashaakil ma laha, waa inuu sheego, mashaakil ma laha, waa inuu sheego, intaana sheego, ma fahamtay? Waa gartay. Crime waa crime, qofka hadduu dembi gelayo waa in la sheego, ma fahamtay? Waa gartay. Arrintaa marka ay dhacday, waxaa kaloo meesha ku jirtay in loo digo gabadha odhaada aamina is ilaali, macnaha 1 hour ka hor buu ogaa fareedka, soo ma ahayn? Boliiska in loo sheego, nabad sugidda loo sheego, iyada loo sheego, maamulka deegaanka loo sheego, meesha doorashada loo sheego, la kansal gareeyo, meesha la baadho, dadka la baadho, ma fahamtay? Waxaa kaloo jirta evidency buu hayaa ra-iisul wasaaruhu muhiim ah oo ah inuu tax haya lasoo diray. Sax. Macnaha arrimahaasoo dhan kama sarreyso, ma fahamtay? Madaxweyne, walaa prime minister, walaa ra-iisul wasaare, walaa guddoomiye, ilaahay baa dadka ka sarreeya, ma fahamtay? Sax. Meeshan dhiig baa yaalla, dhiiggan qofkii galay informationka haddii laga hayo waa in maxkamad la keeno, ma fahamtay? Waa gartay. Cid kasta ha noqdo, macnaha madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo. Marka waxaa weeye aniga waxaan qabaa baadidiiba ilaahay baa soo dhaweeyeyba, dhiigga baadida ahaa ma garanaysaa? Braavo, ilaahay baa soo dhaweeyeyba. Lumay, ilaahay baa soo dhaweeyey, waayo waaba la hayaa information, macnaha in ka badan wallaahi 400 oo jeer information gabadha ciddii dishay lagu ogaan karayaa gacanta lagu hayaa maanta. Weli wuxuu soo afjaray xataa ciddii ka dambeeyday dilka Ikraan ayaana ka dambeeyday uyo sacad u sheegay oon gambasho lahayn. Absolutely, evidence badan buu hayaa oo macnaha maxkamadda macnaha la keeni karo oo dembi ku caddayn karta. Fiiri, waxaynu kaloo ku dhaqanaa adduunka waxaa laga dhaqmaa haddaad arrimaha sharciyada u fiirsatay. Qofka bini aadmiga ah waa innocent until proven guilty, ilaa qofka dembiga lagu caddeeyo, fahmaysaa? Qofka marka dembiga lagu caddeeyo oo layihahdo waa kuwan fahmaysaa? Macnaha waxaa la yihahdo malaha waa case gooniya, suspect. Laakiin cabdiyow, haddaad u fiirso hadalka ra-iisul wasaare hadalkiisa waxaa ku jirta erey ah waa dhintay, walaakiin waa noolahay. Ergaas waxa ku kaa taaban karaa, macnaha aad u fasiri kartaas muxuu yahay? Masal laga yaabaa aniga la dilayaa miyaa, ma aniga macnaha khatar ku jira miyaa? Marka hadday istaa tahay laftiisu, iyada lafteeda waxay u baahan tahay, aniga kulli waa iska adag tahay nin villa Soomaaliya degan oo macnaha qeyb ka degan oo guuto dhanba ilaalisa meesha, macnaha waa kulli iyada lafteedu waa in gaadhkiisa wax laga bedelo, ma garatay? Laakiin signaalka uu diraayo soma, signaal fiican soo ma dirno, ma dhihi, macnaha muhimadeeda soo maaha. Hadda lafteeda waa la cagajugleeyey, waa la cabsigeliyey, waa la handaday. Waan fahmay, wax laga bedelaa leed. Waxaa loo baahan yahay in macnaha dembiga ciddana lagu cadayo la saaro. Braavo. Ma fahmaysaa? Dembiga cidda leh in lagu caddeeyo oo la saaraa loo baahan yahay, ma fahmaysaa? Cidduu kusaa noqday, laakiin macnaha tuhumka horta sidiisaba waa khalad. Laakiin haddii la tuhmo, baaris baa timaada marka hore. CID baa gasha, hadda waxaa weeye telefoonaha wadanka la soo diraa, niisa way dhegaysataa waa loog yahay, lacagaa la diraa, meesha laga dira waa loog yahay, text message baa la hayaa. Gabadha weliba isaga kelina lama hadlin, guudla waa lala hadlay, dabageed baa lala hadlay, few people baa information kan dad badan baa og, ma fahmi? Marka wax qasir ma jira. Marka aniga waxay ila tahay informationka uu ra-iisul wasaaruhu hayo waa mid loo baahnaa inuu la wadaago boliiska iyo nabad sugidda si looga hortago dembigan inuu dhaco, isla markaana lasoo qabto ciddii waxaa sameynaysa, ma garatay? Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu sacdu caddeeyey in hay-addii fulinta la curyaamiyey isku day badan markuu ku guuldaraystay awood badan ay ka hor timid inuu cadaalad raadintii Ikraan tahliil taas lafteeda nin wax taabanaysa lafteeda soo lama dhihi karo nin arrima wax horta laba arrimood aan kala saarno arrin markay legal issue tahay macnaha iyo macaarintii Ikraan iyo waynu ogeen sida wax u dhaceen wixii dhacay mayna ogeyn, laakiin waxyaabo badan baa la sheegay.
macnaha waxyaabaha markay politics galaan fiiri waxaa la yidhaha haddii nin caloosho ka soo dhacda ku yimaado kii kale inaad soo aragta soo nool yahayn kale marka marka argument lagu sheego dood lagu keeno oo la yidhahda cabdi waa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo qoribustid in laga dhegeysto waa muhiim waa inaad labada dhinacba hor ka fiirisid midda kale waxa weeye labada qof marka conflict ka dhexeeyo ma garanaysaa macnaha informationka uu mid ka bixiyo midka kale genuine ma noqon karo waayo meesha waxaa maqaya objectivity baa baxaysa bias iyo hostility baa ku jirta soo moogay marka hadda labadan xukuune labada nin waddanka ugu sareeya waa adversarialba hadda isku yihiin opposite opinion bay qabaan laakiin ma samayn wax walba baa ogahay laakiin waxaa jirta evidence la raaci karo qofta iyadoo aan aniga aan isku diidanahay siyaasadda aya haddana waxyaabihii uu galay aniga waxa laga rabo aan ku eedeeya ama aan ku eedan marka eedeen culus ayaa meesha taal eedeentaas culus waa inuu keenta evidence xataa ra-iisul wasaare waxa laisu waxaa ku jirtay wiilkii asaga ahaa wiilkii asaga ahaa ee qaraxyada geystay in laga soo waday gadal ayuu ra-iisul wasaare u cadday in weliba arrintaas ay weliba ganacsata lugku lahayd in ciidda halkaa la geebaloodayna la fuuday hawshaas ciddii fuudaysay waa good information waa wax wanaagsan waa informationka muhiimka loo baahan yahay waxaynu ognahay lakin waa saddex qof soo maha dadka qaray tirada laba waa laba soo maha ugu yaraan laakiin arrin kale haddana meesha ku jirta makula sahlan tahay qof mas-uula dalka mas-uuliyadda ku sarreeya ka mid a inuu meel casharan ka yimaado arrimo saasoo kale uga hadlo ma waxay kula tahay wax laiska abuuri karo been abuura laga samayn karo inay kula tahay ma horta qofka bini aadmiga waxaa macnaha qofka hadalka uu ku yidhaahdo weliba hadalka uu sheegay waa hadal muhiima hadda ma fahmta inagoo isagana xukumin odhan been buu sheegaya waxa uu sheegayna waa run odhan soo moogay waxaan u baahanahay informationka inta la qaado in niise la geeyo guddin la saaro weliba independent iyo ma fahmta laakiin inise iyo ciddaad u geynayso haddii aad ciddii dambigii gashaba aad hoos tegayso kiiska aad bar leedahay ka warran maya akhi problemku markaa wuxuu ka imaanaya haddaa systemka o dhan tiraahdo problemka uu ku jiraa oo systemkaasystemkiyaaba ku jira dileyba oo lagu eedeynaaba systemkii gabadhii system ka tirsaneyd waa xafiiskeedii lagu waa in lacabde marka waa in guddi fiiri marka waxaa loo baahan yahay guddi ka yimid meel kale oo madax banaan oo interpol ka yimid in la keeno marka aad si fiican aqaana cabdiraxmaan nin boliskaan anigu sarkaal boliskaan xilligii dowladda maxamed sadad bare maaha dadka marka aad aad eeg ilaa waxaan la caddeeyo systemka waddanka ka jira in confidenciga laga qaado oo lea systemkaa dila aniga lama fiicno waayo may maqlaysaa exactly waa ku maqa si fiican waayo walaal systemka haddii dowladda hadda matalanba gabadhan dad ka khatarsan baa jiray oo dowladda la dagaalamay oo mucaarad ahaa xasan baa ka mid ahaa shariif baa ka mid ahaa see ugu khatarsanaa cabdiraxmaan feri nidaam fiican oo kale wareejina ayay waddanka loo dhiibay nidaamkan ma jirin dad la dila mas-uuliin la dilaay ma jirin khatartaa sheegaysa maxay tahay soo ayaga naftooda khatar la geliyey bay soo ayagu ma hayan sadkii khatarta la geliyey maya waxaan ka wadaa challengiga ka dhexeeyay dowladda hadda joogta iyo cidda macnaha ay ishayeen cabdiyow cabdi falaaru gelgelasha kaaga maarto feri falaari gelgelasha kaaga maarto cabdi bahashaani cidka dembi ka weyn ee maxamed cabdulaahi dalkan ka geli lahaa qofka ka geli lahayd oon asiga ahayn ma jirto mana jirto madaxweyne soomaaliyeed laga soo bilaabo xorriyadda la qaatay maya xorriyadda la qaatay waa maasanta xorriyadda la qaatay ilaa hadda madaxweyne difaacaya dad dembile yaala weli oo si cad u difaacay weli ma hayna taariikh intaan ogna waa mahadsan yahay aad u mahadsantahay brother waa kaaga mahadcelina waqtigaad qaaliga aad nala qaatay aadan kaaga mahadcelina sida waqtigaad qaaliga aad nala qabistay cabdi aadan kaaga mahadcelina laakiin waxay caddaynaysaa dadka soomaalida weli inay bisay u bisleyn siyaasadda aad arkayso marka qaarkood halo asalaamu calaykum brother magacaad halkaa joogta adoo mahadsan waalaykum salaam waraxmatullahi barakatu rorare south africa rorare brank ula sataan brother waa ku salaam waa la socdaa inkastoo ala hore ay soo gaaray ay hore ugal horay weliba caawa waxaan ku darnay nus saac da barnaamijkeeni hal saac uu socon jiray bar baan raacinay marka horuu sii gal insha allah ayo ka faa'idayso inkastoo maalmahana ka maqnaay mashquul aan lahay haye dhib male caawa qaybtaada ka qaad aragtidaada iyo siday kula tahay si wax kuleeyihin wallahi horta ilaah unaxariisan oo gabadha qaaligaheed oo dhimatay dhammaan naga baxday kulligiina naga baxday inaan unaxariisaan leenahay nadkuaisho runti geeri xanuun baa dhacday oo qof kastoo soomaalina ay taabatay runti
buu ku hayaa meesha liin beenta ma fahmin kaas. Ibrahim Deko wuxuu ku leeyay roobla hadduu dhinto waa shahiid, waxaase ka khasaaray kuwii dilay xildhibaan aamino jahanabe allah ku fogeeyo. Cabdiraxmaan risaaq wuxuu ku leeyay mudane rooble adiguba khatara adigaa khatar ku jira isilaali. Waa meeshan baaqa uu jeedanaa, digniinta uu jeedanaa. Cumar cabdullah wuxuu ku leeyay rooble ma garan ka hadalkaas wuxuu ku leeyahay jaamac fiji wuxuu ku leeyay tuug aliis alla maaha. Xalime aalin wuxuu ku leeyay allah ku badbaadiyo roblow. Xalime aalin waxay ku leedahay allah ku badbaadiyo roblow, waa sax. Okay, Farax yare wuxuu ku leeyay roble, wallahi hadalkaas hadal wanaagsan maana. Waxaan jeclahay ka positiveka wanaagsan inaad qofta ay ka hadasho. Muxuu u qarinayay muu soo bandhigo ciddii ka dambeysay magacyadooda? Hadduu qarinayo ra-iisul wasaaruhu isagaa dembiila, qofka qaladka galay waa inuu soo bandhigaa. Waxaa asaas leh midnimo walaalaha isjecel qofta ugu qoranta ayaa ra-yigaas qaba. Maxamed cabdi faarax wuxuu ku leeyay kiiski waaba wax ka ma taqaanid qabiil aad taqaan raallaha waxaaba barnaamijka waa ka baxa adiga waa ka xuma. Xuseen Ducaale wuxuu ku leeyay roble waa runtiis mid gedo laga keeno iyo mid al-shabaab xirxiran ha laga adeegsado sad awalba qarax qala xirabeen inta hadalkaadu waxaa waa hadal ku digashaa ma jecli. Bashiir cabdilla Bashiir wuxuu ku leeyahay waxaan insha allah isku dayeyna inaan dhowr qof ugu dambeeya aan commentiga insha allah aan taabano. meesha waxaa ka fahmaysaa in rob laftiis loo diray dhambaalo leeyahay ka jiw caddeyn baan u bahayaa. markii uu yidhi maxaad u difaacaysa mu caddeynta keeno farxiyo deeqa shirib ayaa warkaas leh. dadka damiirka lahayn ha wareerina. saa waxaa leh Dahabe Xuseen Nuur farmaajiye fahad ummadda allaha ka qabto. Ibrahim Deku ayaa leh Caamir Xaji wuxuu ku leh ninkan wallahi waa muraafa lacag soo qaatay raalaha waa maasan tahay waa maasan tahay laakiin allah iga marqaatay weligeed inaan lacag qaado lalushna aana qaado cidna aana lalushna qaado raalaha. aad iyo aad halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. runtii aad commentiga u fitra badan yahay kaba runtii aad iyo aad ugu mahad celinayna intii ka qayb qaatay intii commentiga soo qortay ilaa 2000 commenti waxba laga mooda jawaabi karo. intii soo wacday intii aan ka qabanay intii aan ka qabayna waa karaali garanaynaa. ilaahay waxaan ka baryayna mar labaad mar saddexaad waxaan ka codsanaa inaan faatixad u marno gabadha walaasheen ahayd ee gurigeeda runta u hoyatay aamino oo ah xildhibaanka keliya ee dalka meelo badan looga duceeyey dadka soomaalida qalbiyadooda taabatay geeri ka naxti badneed dadka soomaaliyeed intaa xasuusto geeri ka xanuun badan ama ka naxti badneed ama dadka soomaaliyeed midaysay hal meel ugu soo wajeesteen waa taabatay waaye runtii. waxaana keenaya taariikhda wanaagsan iyo waxa ay u dhimatay oo la ogyahay inay tahay xaqdarro ayada xaqdarrata dadka inta badan ba xaqdarro u dhinteen. waxaa la dhintay 10 qofood waxaan arkayna xildhibaano kuwa ah xildhibaano hore usoo ahaa iyo kuwa musharaxiinaha inaa dhinteen laakiin la arkaa in aamino meel walba laga xusaayo. waxaa keenay aamino taas ku muteysatay saddex sifood ayay ku muteysatay aamino ay ku muteysatay inay taas keento ba saddexdaas sifood ay ku muteysatay kuwa waxaa ka ah inay aamino ahayd runtii qof ehelodiina marka labaadna ahayd qof cadaalad iyo wanaag u saaxiiba marka saddexaadna waxay u doodaysay ahayd xuquuq dadka soomaaliyeed. magacaadi halkaad joog saaxiib ugu dambeynta adigaan codka ku siinaa ka qayb gala u dambe aan siinaa adiga waa horugal barnaamijka insha allah aragtidaadi taladaad iyo waxaa soo jeeda magacaada. magacaadi halkaad joogtana igu hormarib saaxiib horun ugal. walaal waa cabdikariin sheekh oo jooga wadanka finland. cabdikariin aa ugu filan haye finland. aad iyo aad aa umahadsan tahay barnaamijkaad aad dinaysid. waxaan u arkaa barnaamijka ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay inay tahay arrin macnaha ilaahay soo ifbixiyey oo macnaha ilaahay waa cadaalad. marka waxaan u arkaa arrin uu ilaahay soo ifiyey uu soo dedejiyey ra-iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yahay. arrintaana waay ficnaad in bulshada uu la wadaago ra-iisul wasaaruhu maxaa yeelay ra-iisul wasaare waddanka soo maray oo isagoo xil haya ummadda shacabka soomaaliyeed xaqiiqda u sheegay weli ma dhicin roobla ka hor. marka waxaan leeyahay aad uu mahadsan yahay adiguna waa mahadsan tihiin barnaamijka aad aad dahinaysiin. guuleyso saaxiib allah ciisa maasha allah aad aa umahadsanta brada guuleysan ku leh allah ciisa maasha allah maasha allah guuleyso. saciide saalax wuxuu ku leeyahy roobla caawa waa dardaarmay. gabadha saciide saalax leh ayaa le caawa uu dardaarmay waana wax suurogala in la qaarajiyo siduu qirtayna in la
loo hanjabay kuwii aaminad dilayna uu garanayo horena ugu inay horey ugu hanjabeen waa u caddeeyey, waana cadyahay warkiisu. sidaa waxaa tiri saciide saalax oo aad muddoon aadan kaa macina saciid saad runtii waa warka suuragala, waana dardaarmay warkaas, war dardaaran ah ayuu ahaa. dhalla dila ma jiraa kulaha lixiita waxa dhibaan xaggiisa war, waxaa dadka soomaaliyeed weli iskaga qaldan, waxaa iskaga qaldanba tiri war qoftan aad ka hiilinayso oo maanta marxuunka naga hooseysa waxaan u doodayna xuquuqdeeda waa firi, aday ku qabsan kartaa, waaridkaa qabsan kartaa, walaalkaa qabsan kartaa, dulmi qof dulmi aan looma hiili, war haddaad u hiiliso qof dulmisan aad ka hiiliso aday biri kugu dhacaysaa. ilaahay maaragtay mogtahay ma fiicna dadka laguma jeejeeso, waa qof gardaro lagu dilay, war qof kastoo jecesha hadduu dulmi galo dulmiga loogama hiili. soomaalidu waxay bartay inaad dulmigu hiiliso, waa ka xumaa aadan waxumahay. marka waxaan leeyahay gabadhan waxaa keelay in dadka soomaaliyeed qalbiyadooda taabato oo qof walba qalbigeeda ku weynaato qof diinta saaxiib ula ah, qof maarata laga bartay, qof diin ahaan iyo maadi ahaan u dhisan, xuquuqda dadka soomaaliyeed u doodaysay u dhimata ayay ahayd. waxyaabaha qalbiga dadka soomaaliyeed ka go'ay inay ka mid tahay qof diinka ehel u ah, qof wanaag ehel u ah, hadallada iyo cajibkila caawa waxaa ka mid ah layaab oo aad markii la xusay ka mid ah in dadka soomaaliyeed horta dhammaantood u wada duceeyeen meel walba laga wada duceeyey. waxaa haddana meel qalbi iga taabatay wala caawa taabtay xasan alkheyre wuxuu yidhi haddii ra-iisul wasaaradigu ah intaan ahay buu yihi lix mar mu yihi mase shan mar ayaa ii timid buu yihi, ayadoo igala hadlaysa wuri in dad la kaalmeeyo oo dad dhibaataysan ama geda u doodaysa ama hiiraan u doodaysa ama banaadir u doodaysa ama kismaa u doodaysa ayay ii imaan jirta yuri. macnaha wuxuu yihi bulshada dhibaato haysa ayada u doodaysa, laakiin dan gaar hadda iguma ima. wuxuu yihi haddii xildhibaan ku yimaado waxaad arkaysaa wuri laba arrimood, haddii laba mar aad kulantaan haddaad marka bibaado marka labaad dana gaar ahaan idoo kala hadlaa, laakiin marnaba dana gaar ahaan iguma imaan. waxyaaba cajiibka ay layaabka guusha marka fiiri qof saas ummadda qiimo uula leh ee dadka soomaali inay u shaqayso u soo banbaxday nafteeda ku weyday ikraan xuquuqdeedii iyo xuquuqda dadka soomaaliyeed u doodaysa, ma aha ikraan xuquuqdeed waxay raadinaysa keliya, waxay raadinaysa inay gabar xuquuqda dadka soomaaliyeed ee maqan inay la helo, in cadaalad la helo, in dadka loo hiiliyo soomaaliyeed ee dhiban ee xuquuqda qadaradeysato in lasoo helo wixii dadkaas dembiilayaasha dembiga gala in laga daba tago, inay dalka aysan laga qabto bal waxay uhiilas fiir intaasoo dhan waa wax adiga kuu shaqeyna, waa shaqadii adiga ku anfacaysa noloshaada iyo aytiinkaada ilmahaada iyo adigii anfacaysa wa waxay u dhimato waa taas wa dadka inaad fahamto waa macnaha marka adigu maanta nin adig kuu dhimanaya oo isku dhiga xabaddi haddaad tiraada kawar inuu isku dhiga maahayn xabadda daa tira kawar oad eedayso waa ceeb wax laga fiican wa dadku waa inay fahmaan dadkiin waxaa waaye weli waa bukaan waxaa waa qabyaaladii iyo wixii aan lagu babaaray ayaa weli qalbiyada ka guuxaysa. waxaad moodaa weli dadka soomaaliyeed in naxariistii aad moodaa inaysan weli aysan ku jirinba, ood markii hadlayaan ay si digashaa iyo wax iska riixis, war qof layskama riixo, war qoftaanu qof waa qof soomaali dadka soomaaliyeed u dhimanaysa wa war adii cadaaladda saa u hileed u doodaysa, war adi qofta dhiban u hilisa waa aday ku hilisa, hadday kuwa dhibaatahays u hiliso aday ku hilisa inaad fahamto wa dadkeena ilaa hadda waxaa iskaga daran qofta bini aadamka ahi qiimo waxay ku leedahay inay ahlak cabsta marka u horeyso, qiimo waxay ku leedahay inay xuquuqda dadka ay raadinayso ay qiimo ku leedahay, waxa qofta bini-aadamka ugu qiimaha badneed ka shaqaynaysa qof ilaahay karaameeye oo diinkana ilaahay wuxuu yihi ma taqaana haddii qof haddii kheyr lala doono man yuwafijuhu bidiin illah, ilahay ba ilahay diinku waafajiya, haddii qof ilahay kheyr la doono diinku waafajiya, man yuridillah khayran huwa wafiju bidiin illah, haddii ilahay qof kheyr la doono wuxuu ilahay kheyr la doono diinka ilahay waafajiya. gabadhaasu diinka ilaahay waafajiyey maadigana waa ay taqiinay, waxay ku dadaalaysaan waxay ahayd waxaa dadka bulsho isku haya waxay cadaalad, cadaalad ikraan ayay doodaysa dadka ku fiiriyaan, maaha cadaalad ikraan keliya, cadaalada haweenka soomaaliyeed say u heli lahayeen, cadaalada dadka soomaaliyed say u heli lahayeen, kuwa dembiilaasha sida loo qabalaha, intaasay u doodaysa, waxay raadinaysa ama u dhimantay waa intaas. marka intaas daad garo weydaahay waa adaa qof liita, adaa qof aan diyaarsan ahayn, adaa qof caafimaad qabahayn, adaa qof soomaalinimadu ay ka fog tahay, adaa qof cid jirana, ma waxaad caawa ii faanaya ninka galbaari lahaa carabka laga gooyo wiilka soo dira, hadda carabka laga gooyo hooyo ikra carabka laga gooyo middaan la leeyahay aamino xuquuqda waxaa ka dabodeysana hala qaarijo hala reebo qeyladidaan hanaga harto dadki saas ahayaa maanta markaa rabtaa marka inaad ku haysato firi war waxaad guri ku haysa fir masasa guri noo joogo firi dadkaas waa dadka beri eedan lagu soo ooday u baahan sababtoo shale isoo gudoomiyaha ayuu shale wuxuu sacad u sheegay in aamino hala qaarijiyo carabkana hooyadaha laga gooyo yiri aamino hala qaarijiyo yaa yiri waxaa yiri gudoomiyaha degmada luuq sicad u sheeg farmaajo waa taas uu haystaa haye marka fiiri kuwa uu difaacayana farmaajo yayihiin waa kuwa falka u furiyay amarka waxa dhanna fitnada dhan ka dambeyn waa farmaajo waa fitnada dhanba waxa farmaajo ka dambeyn waxa dilka geystay dadku inay fahmaan waa
sababto anoo xilhaya caawa haddii aan agaasimaahay ee aan wiilkiiga ka shaqeynaya xafiiska wiilkii igala shaqeynaya inuu aniga wasaqeymay ogola dudami gala waxaan la wiilkiiga la xiro macadala anoo madaxweynaha in wiil yaro agaasimo aanu magacaabay ee nase haysta dembi uu gala aan difaaco oo yidhaahdo dallacsiiyo oo udadaalo macnaheedu waxay tahay agaasimaha ninka amarka siiyo iska cadda waxaa sadar muuqda su-aal ka dhawan caawa halkaasaan barnaamijkeedan kusoo gabagabeynaa runtii ilaahay waxaan ka baryaynaa allah u naxariisto walaasheen inaan faatixda u marno oo aan u duceyno ilaahayna xaqa ilaahay waa soo daahiri waana soo deji dhiig aaminana waxaa waaye ma daahaayo sida hadda u fashilantay ayay u fashilmaysaa dadka ka dambeeyana ilaahay si degdeg ah ayuu calaamo u soo fidi doonaa say iskugu xiran yihiin kuwaan laqdabada isku xira mishinkaa sameeyana si degdeg ay ku kala furo doonaan ku kala haayi doonaan sharci ku qaban doonaa mid walbana meeshiisa qaaqaaq ka dhihi doona ummadda soomaaliyeedna maalin cad lasoo saari doona cadaaladda ayna ayagoo afkooda ku qiri doona falkii dhibka ay geysteen ilaahayna kasoo saari doona xaqun waa cadil caawan iga qora aamin xaqeeda hadduu dalboolmo qof soomaali oo xaq helaysa ma jirto aamin xaqeeda hadduu daboolmo cadaalad adduunyada la arki doonaa ma jirto aamin xaqeeda hadduu daboolmo waxaa waaye aaminu cadaaladda u dhimata cadaalada haddii ay weyso ay heli weydo waxaa waaye u malaymaayo inay taas dhici doonto ilaahayna waxaana ka baryana in ilaahay soo dedejiyo say usoo dedetay fashilkaana soo u bilowda allah ka dhigo caawa halkaasa barnaamijkan kusoo gogana waana axmed didacdaawada dhahaya habeenkaedi wacraad meel walbaa dunida ka jirto wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu wixii shara wixii dembiya wixii u sugnaatay shaydaan iga sugnaatay ilahayna waxaan ka baryana cadaalad allah dalka u keeno hogaan fiican ayuu waddanku baahanya hogaan allah noo keeno khayr qaba wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu